asalaamu alaykum atu taaabarakatukulanti wanagsan wadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan waa maalinimo axad bisha desembarsanadauqodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a qaar kamida siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka sool oo diiday inay gud ahaanbaqaataan amarkii madaxda amagudahaan garaadada kala duwan ee deegaanadaasi ay ku qaadaceen inay ka qayb qaataan doorashada buntland waxaana siyaasiyiin lagu arkay gudaha puntland kuwaasi oo howlo kala duwan xilligan u sharaxanama qabanaya wararkii ugu dambeeyey ee khilaafka puntland iyo khatumo oo sii xoogeysanaya marmarkasi dambeysa ayaan soo qaadan doona madaxweyne siciidanina waxaa uu diiday ama guud ahaan ba u ku gacan seydhay in uu joojiyo xulitaanka xildhibaanadii lagasoo dooranayay deegaanadaasi waxaana kala jabay guddigii xalinta khilaafaadka ee la sameeyey kuwaasi oo ay kamid ahaayeen xubna kasoo jeeda gobolka sool iyo magaalada laas camud inkasta oo lagu amray ama loo sheegay in ay iska casilaan xilalkaasi haddana ilaa iyo haatan madaxweyne is ciidani ayaa lasoo sheegayaa in uu u sheegay qaar ka mid a guddigaasi inaanay xilka iska casilin iyo gara jaamac garaad cali oo afka furtay yaan eegi doonaa islamarkaana ka hadlay heshiiskii sideedda qodob ka koobnaa ee somalilan iyo dowlada federaalk ee soomaaliya ay soo kala saxeixdeen iyo halista weyn ee khaatumo kusoo foolleh xiligan iyo madaxweynaha wadanka waqooyiga kuuriya oo shacabkiisa iyo gud ahanba ciidamadiisa usheegay inay u diyaargaroobaan dagaal nukliyera oo dunida ka bilaabanaya iyo waktiga uu cilaamiyey in dagaalkaasi nukliyerka uu ka bilaabanayo dunida kim john-un ayaan soo qaadan doonaa iy waliba cabsi weyn oo xilligan laga dareemayo dunida meelo badan oo kamid a maraykanka u kamid yahayib wadankaasi uu samaystay hub meelo fog fog gaadaya oo sidoo kale nukleyerka laftiisa laga cabsi qabo inuu ku rido meelo ka mid a deegaanada ku hareereysan ama guud ahaanba meelaha ka fog wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku aadan ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba cabsida xilligan ay, -so -ay dunidu waajahayso qodobadaas iyo qodobo kale faafaasan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal soo dhowaada aan ku bilowna waxaa marmar kasii dambeysaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya khaatumo iyo puntland waxaana haatan qaar kamid a siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada khaatumo ama gobolka sool ay wali ku dhex miranyihiin siyaasada puntland iyadoo qaar ay haatan doonia in ka qyqaataan xildhibaanada iyo guud ahaan soo dhisida musharixiinta kala duwan ee u tartamaysa xilka madaxweynaha puntland waxaa xubno firfircoon lagu dhe arkayey siyaasada puntland in ay ka qeybqaadanayeen islamarkaana ay isku dayyaan inay soodhisaan qaar kamidmushaiinta buntld xililkooda kala duwan u tartamaysa qaarna waxaa u tartamayaanba xildhibaanadii la mamnuucay ee garaadadu ay sheegeen inaanay soo xuli doonin waxaan arrimahaas o dhanla sheegay inay kasoo fulayaan madaxtooyada puntland oo siciid deni oo arrimahaasi wado sidoo kale waxaa wararka qaar ay tilmaamayan xitaa qaar kamida musaraxiinta madaxweynaha puntland in iyaguna ay wadaan hawsha la doonayo in guud ahaanba lagu mijixaabiyo ama ay ku helaan xildhibaanadii kala duwanah ee deegaanadaasi laga soo dooranayay waxaa haddaba haatan lasoo sheegayaa inay kala jabeen xitaa guddigii xalinta khilaafaadka oo siciidani uu ku gacan seedhay in guddigaasi qaar ka mid a ay xelalkooda iska casilaan kadib markii loo soo jeediyey inay iska casilaan guddidii kasoo jeedaa ama qeybaha guddigaasi kamid a ay kasoo jeeda deegaanadaasi sool iyo cayn waxaana ay isimada dhaqanka iyo weliba qaar ka mid a waxgaradka puntland soo jeediyeen in sagaal iyo afartan xildhibaan lagu galo doorashada puntland taasi oo noqotay wax ilaa iyi haatan siyaasiyiinta kala duwan ee u tartameysa xilka madaxweynaha puntland u cuntamila madaxweyne deni oo kulan deg deg ah la yeeshay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada puntland ayaa ku amray inaysan dheg jiraqusiynin go-aankii isimada oo uu ku tilmaamay mid dastuurka baalmarsan warar lagu kalsoon yahayaa waxay sheegayaan in si cii dani uu guddiga u sheegay inaysan jirin wax isbedel ah oo lagu samayn doono guud ahaan xildhibaanadii kala duwan ah ee maamulkaasi puntland uu lahaan jiray ee lix iyo lixdan ka koobnaa in dhammaantood lawada heli doono taasi oo ka dhigan in todobiiy tobankii xildhibaan ee goboladaasi sool ka iman jiray ama ku matari jiray siyaasadda puntland in ay guud ahaanba sidoodii ahaan doonaan isku soo wada duubo xaaladdu waxay u muuqataa mid marmar kasii dambeysa guud ahaan kasii daraysa waxaana laga cabsi qabaa in maamul goboleedka puntland uu xilligan dagaal la geli doono lugaha waxaana marar fara badan la ogyahay in maamulkaasi uu ku sigtay in uu burburo ama dagaal uu ka dhaco magaaladaasi galowe haatan waxaa jirta cabsidii ugu weyneed iyadoo wakhtigu uu soo dhowaanayo islamarkaana sideedda bisha beri bilaabmaysa ee januari la filayo in guud ahaanba ay doorashada puntland dhici doonto iyadoo ilaa iyo haatan aanay jirin wax sistam ah iyo wax nidaama oo lagu heshiiyey oo doorashadaasi lagu wada geli doono taasi ayaana werwarka ugu badan xilligan ku abuurtay shacabka maamul goboleedkaasi puntland gaar ahaana caasimada garowey waxaana tani ku noqotay wixii ugu darnaa ee soo maraa guud ahaanba taariikhda maamulkaasi puntland ama waqhtiyadii ugu adkaa ayy xilligan marayaan maamulkaasi puntland sida dad fara badan oo arimahan guud ahaan la socdaa ay tilmaameen doorashooyinka kala duwana ee puntland aga soo qabtay ma jirto doorasho la mid ah midda haatan u qabanaya madaxweyne siciid cabdulaahi deni oo loo arkay inuu yahay guud ahaan nin inta badan qallaasaha iyo waliba muran ka jec dhinaca kale waxaa la soo sheegaya in guud ahaanba ciidamada somaliland ay bilaabeendhaqdhaaqyo kala duwan oo gobolka sool iyo weliba gobolka cayna halkaasioo ciidamo fara badan ay kusii qulqulayeen maalmihii ugu dambeeyey ciidamada madaniga ee shacabka iyo sidoo kale ciidamada milatariga ee somalilan ayaa la sheegay inay meelaha qaarr haatan ka samaysteen saldhigya cusub oo ay doonayaan inay ugu sii dhowaadaan deegaanada ay gacanta ku hayaan khaatumo waxaa xogahani ay tilmaamayaan in guud ahaan ciidamada somalilan iyo kuwa khaatumo ilaa iya haatan uuna dagaal toosa dhex marin balse la arkayay ciidamada somalilan oo gutooyin kala duwan ah oo usii dhowaanaya meelo ay deggan yihiin ciidamada atumo waxaana uh jirta meelaha qaarn oo ciidamada puntland ay isaga baxeen oo guud ahaanba ay dib ugu laabteen deegaanadoodi halka meelaha qaarna haatan la qorshaynayo oo weli aysan ka bixin doorashada kadibna la filayo in guud ahaanba ay puntland ka labalaaban doonto guudahaan deegaanadaasi waxaa sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayaan in somaliland ay qorsheynayso weerar xoogan oo ay ku dooneyso inay dib ugu soo ceshato magaalada lascaanood oo guud ahaanba ay dib u qabsato inkasta oo xoogahaas ay yihiin kuwo laysku khilaafsan yahay waxa wararka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaanba somalilan xilligan aysan diyaarinaynin wax weerar oo xooga oo ay ku qabsato magaalada laascaanood isla markaana ay doonaysa laascaanood in lagu helo wadahadal iyo weliba in ay arrimo kale lagu soo celiye balse xilligan somalilan aysan u qorshaysnin inay weerar iyo dagaal dib ugu soo cesato magaaladaasi laascaanood dhinaca kale garaa jaamac garad cali ayaa waxa uu ka hadlay guud ahaan wadahadaladii somalilan ee soomaaliya ugu soo gagoobay waddanka jabuuti iyo siddeedii qodob ee halkaasi laga soo saaray waxuu sheegay inay soo dhoweynayaan sideeddaasi qodob iyo weliba waxa uu tilmaamay in somalilan ay u muuqato inay qaadatay midnimo iyo weliba in lagu qanciyay in guud ahaan dowladda federaalk ee soomaaliya ay kasoo mid noqoto inkasta oo arrintaasi guud ahaanba somaliland ay kasoo horjeedo haddana gara jaamac garaed cali waxa uu sheegay in sideedaasi qodob ay soo dhoweynayaan balse waxa uu sheegay in guud ahaanba xasuuqa ay dowlada fedraalk ee soomaaliya u qirtay in ay ka dhaceen deeganadaasi in mid lamid a uu ka dhacay magaalada lascanod siigaanausheegay in guud ahaanba magaalada lascanod ay wax walba ka dhaceen balse dowladda federaalk ee soomaaliya waxauu uga cudurdaaray in ay ka hadli doonto marka magaalada muqdisho ay dib ugu laabato garajaamac garad cali waxa uu sheegay in guud ahaanba xilligan ay arimahaasi kala duwan ama iqodobe halkaasi ka soo baxay ay sideedaba iyagu dhankooda soo dhoweynayaan inkasta oo ilaa iyo haatan hogaanka khaatumo ama hogaamiyaha magaalada laascaanood cabdiqadir firriye uusan ka hadlin haddana garaa jaamac garad cali ayaa u muuqday inuu qaadanayo doorka guud ahaanba hogaanka iyo weliba dhaqanka deegaanadaasi ama magaaladaasi laascaanood iyo gobolka sool qeybaha haatan ay joogaan khyaarta sharaftal hoda nagala socotowtan kulanti dambe nabadgeyo